kulanti wanaagsan halkan waa garaa t v qodobbada warkana waxaa ugu waaweyn guddiga doorashooyinka somalilan oo si rasmi a ugu dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday maamulkaas soona bandhigay cidda ku guulaysatay madaxweynaha ku-xigeenka iyo ururada siyaasadeeda soo baxay cabdiraxmaan cero oo si rasmi a ugu soo baxay madaxweynaha maamulkaas iyo dabbaaldegyo waaweyn oo ka bilowday deegaanada somaalilan markabka dowladda turkiga ee baaritaanada ka waday gudaha soomaaliya oo soo saaray warbixin hordhaca oo ku aadan baaritaanada ay sameeyean islamarkaana ku dhawaaqay in soomaaliya ay noqon karto mid ka mid a tobanka waddan ee ugu qanisan adduunka itoobiya oo ka dalbatay maamulka galmudug in xabsiyadooda ay ka sii daayaan dad badan oo itoobiyaana kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu guray xabsiyada magaalooyinka cabudwaq iyo gurceel iyadoo loo haysto inay bilaabeen ururinta biraha si ay dib ugu celiyaan etoobiya jubbaland oo si adag uga jawaabtay weerarkii ra'iisul wasaare xamse cabdi barre iyo dagaalka siyaasadeed ee villa soomaaliya axmed madoobe oo meel adag gaaray xilli dhankii safaadiyasin agaasimii hore hay-adda nabadsugiddu uu soo bandhigay warbixin ku aaddan arrintan iyo saamaynta ay ku yeelan karta siyaasadda guud ee waddanka iyo soomaaliga ugu horreeyey ee loo doortay inuu hogaamiyo ka noqdo sanatarada gobolka orijon ee dalka maraykanka qodobadaas ay aad ku daawan doontaan warkayba weyne haddii laga helo mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaasanayaan idiin soo gudbin doona hasiyaesha ugu horeyn daawade waxaan ka xasuusinayaa in addii laguu jogo wakhtiga salaaddaad soo gudata waajibaadka alleh dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka ogeysiis muhiim a waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka daarulxufaad duruus online ah maadooyinka lagugu bari doonona waxaa ka mid ah xifdinta qur-aanka kariimka barashada qaraa'ada qur-aanka barashada akhrinta iyo qorista farta carabiga haddaba waalidiinta soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa-ideystaan fursadaas ee ubadkooda soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan faah-faahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda aynu ku bilowne komishinka doorashooyinka somaalilan ayaa si rasmia waxay ugu dhawaaqeen natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaas waxaana ay soo bandhigeen cidda ku guulaysteen madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada siyaasadeed ee soo baxay iyo sida codadka loo kala helay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa isagoo garbiis ay taagan yahiin xubnaha kale ee guddiga ayaa natiijadan ku dhawaaqay waxaana natiijadu ay muujinaysaa <imitation> in cabdiraxmaan ciro codo tira beelo uu ku harqiyy muuse biixi cabdi oo u tartamayey xisbiga kulmiya islamarkaana rajo ka lahaa in markale uu kusoo laabto hogaaminta maamulkaas natiijada ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka ayaa waxay udhignaa sidaan codadka hallaabay doorashada waxay noqdeen sagaal kun shan boqol labaatan iyo sideed cod codadka xisbiyada o ay kala heleen xisbiga wadani waxa uu helay afar boqol toddobo kun iyo sagaashan iyo sideed cod oo u dhiganta boqolkiiba lixdan iyo saddex dhibic labaatan iyo sagaal xisbiga kulmiye waxay heleen laba boqol labaatan iyo shan kun shan boqol toban iyo sagaal cod oo u dhiganta soddon iyo afar dhibic sideetan iyo kow boqolkiiba xisbiga ucid waxay heleen afar kun lix boqol sagaashan iyo sagaal cod oo u dhiganta eber dhibic toddobaatan iyo afar boqolkiiba sidaasna waxaa natiijada rasmiga ay ku muujinaysaa in xisbiga wadani ay ku guulaysteen doorashadii dhacday weliba ku dhowaad laba ujibaar ay uga adkaadeen codadka xisbiga kulmiya oo tartan ada kula jiray dhanka xisbiyada sidaay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinku waxaa soo kala baxay oo loo cadeeyey in ay axsaabta siyaasadeed ahaadaan xisbiga wadani oo ku guuleystay doorashada xisbiga ka ah iyo xisbiga kulmiya waxaana sidaas meesha uga baxay xisbiga u ciday faysal cali waraabe oo gebi ahaanba salaanka ka dhacay maadaama ay kalsoonida ka waayaan shacabka islamarkaana ay wax codada heli waayeen keliyana codadkooda ay noqdeen doorashadii guud ay qabsoontay afar kun lix boqol sagaashan iyo sagaal cod sida gudoomiyaha komishinka doorashooyinka somalilan uu ku dhawaaqay waxa sidaas madaxweynaha somalilan ugu guuleystay inu noqdo cabdiraxmaan ciro oo xisbiga wadani musharax u ahaa halka madaxweyne ku-xigeenkan uu ku guuleystay maxamed cali cabdi oo isna xisbiga wadani madaxweyne ku-xigeen ugu sharaxna natiijadan ayey commishinka doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen inay u gudbinayaan maxkamadda sare ee somalilan oo iyadu dhankeeda waajibaadkeeda ka gudan doonta waxaana sidaas si rasmia loogu soo bandhigay natiijada doorashadii qabsoontay iyo cidda ku guuleysatay waxaa dhanka kale dabaaldegyo waaweyn ay ka bilowdeen deegaanada somalilan kuwaas oo si weyn shacabku ay ugu dabaaldegayaan soo bixitaanka cabdiraxmaan ciro maadaama kalsoonyada aisiyen oo codad tirabeel ah uga adkaaday muuse biix cabdi oo u tartamayay xisbiga kulmiya isla markaana dagaal siyaasadeed oo adag uu soo dhex maray xisbiga wadani waxaa la aaminsan yahay in mid ka mida guuldarooyinka ugu waaweyn ee soo gaaray muuse biixi mas-uul ay ka ahayd inay garabkiisa ka baxaan saaxiibadiisa ugu dhowaa oo ku bieray ololaha xisbiga waddane islamarkaana si adigoo u garabsiiyey cabdiraxmaan cero in doorashadaas natiijo fiican uu ka keeno iyagoo ku edeey muuse bixi siyaasad xumo inuu qar ka tuuray somalilan galitaanka heshiisye halisa sida kan m o u ga iyo dagaalkii laascanoda lagu jabiyey ciidamada oo ay tilmaameen inay ku timid siyaasad xumadiisa iyo dhacdooyin kale oo halisa kuwaas oo keenay in shacab fara badan ay la jabaan siyaasiyiintaas ka baxay xisbiga kulmiye ee wadani ku biiray si kastaba waxaa natiijadan ay tahay mid lasii saadaalinayay in sidaas ay udhici doonto waxaase ku cusub natiijada in xisbiga ucid sallaanka uu ka dhacay siyaasadeed oo sidaas xisbiga ka ah loogu cedeeyey kaasoo laga leeyahay dhinaca gobolka owdal reer owdal ayaana u muuqday in siyaasada mar kale si dardarla kuso ay kusoo galeen ayna doonayaan in ay ismuujiyaan oo ay meel cad kasoo dhalaalaan qaybihi horewarka garatf aaa daawanysaan soomaaliya ayaa ka mid noqon karta tobanka wadan ee ugu qanisan dunida sida natiijo hordhaca uu kusoo saaray markabka turkiga ee baaritaanka shidaalka ka bilaabay gudaha dalkeenna warbaahinta turkiga ayaa warbixin hordhaca waxay ka qortay baaritaanka markabkooda uu ka sameynayo biyaha soomaaliya ee dhowaan soo gaaray magaalada muqdisho islamarkaana u xil saaran inay baaraan saddex ceel-shadaal oo wadankeenna ku yaalla wargeeska turkish n center la yiraahdo ayaa sheegay in muddo yar kadib wadanka soomaaliya uu ka mid noqon doono tobanka wadan ee ugu sarreeya caalamka dhanka waxsoo saarka shidaalka marka la firiyo ilaa iyo hadda goobaha baaritaanada laga sameeyey oo laga helay gaaska ugu badnaa oo dabiici ah warbixinta hordhaca ah ee baaritaanka markabkan uu sameeyey ayaa muujinaysaa in goobaha ilaa iyo hadda la baaray laga heli karo shidaal aada u fara badan kaas oo soomaaliya dunida ay kula tartami karto inkastoo baaritaanku uu socdo ilaa iyo hadda waxaa la ogaaday waa inuu jiro keyd gaas oo dabiici ah oo aada u fara badan oo wadankeenna uu leeyahay wargeyska ayaa sheegay in haddii baaritaanadaas lagu baahiyo aagga dhaqaalaha gaarka ah ee soomaaliya la rumaysan yahay in aan fakri dambe laga soo sheegi doonin gudaha soomaaliya baaritaanka markabka turkiga ayaa lagu wadaa inuu waxyaabaha soomaaliya kusii nagaado bilaha eena soo socda ilaa iyo natiijo rasmi ay soo saari doonaan warbixintan oo wa ah mid farxad u leh soomaaliya waxay muujinaysaa in waddankeennu gaas dabiici ah oo fara badan uu leeyahay waxaana turkigu aaminsan yahay in haddii baaritaanadaas la dhammaystiro islamarkaana lasoo saaray kaydadka shidaalka ee wadankeenna gaar ahaan saddexdaas ceel oo keliya soomaaliya ay ka mid noqon karto tobanka wadan ee ugu qarisan dhinaca shidaalka iyo waxsoo saarkiisa si kastaba waxaa dowlada soomaaliya xoogga iy saareysaa in natiijadaas marka lasoo dhammeeyo si deg dega loo bilaabo shidaalkaas iyo qodistiisa si wadankeenna uu uga baxo dhibaatooyinka dhinaca faqriga ah bulshada soomaaliyeedna ay koobka faqriga u tuuraan oo kheyraadka wadankooda ay uga faa-iideystaan dowlado badan oo caalamka ah ayaa dhankooda warbixintan marka dhagahood ay ku dhacday waxy usoo anqaltaagayaan sidii soomaaliya dhankooda kheyraadkeeda ay uga faaideyn lahaayeen dhankoodana uga faaideysan lahaayeen ugana faa-iideysan lahaayeen taas oo keeni karta in wadamo badan soomaaliya ay ka codsdaan inay ka qayb qaataan baaritaanka shidaalka dowladda soomaaliya waxaa horey usoo bandhigtay in dowladda qadar dhankeeda la siiyey in baaritaano ay ka samayso mid ka mid a ceelasha shidaal ee ku yaala dhinaca dowlad goboleedka puntland inkasta oo filla soomaaliya ee xilligaas sheegtay in puntland ay hortaagan tahay shidaalkaas baaritaano in lagu sameeyo meelaha baaritaanada ilaa iyo hadda sida rasmiga ras ras looga sameeye waxaa ka mid a hobyo oo markabkan uu baaritaanadiisa ka bilaabay waxaana tani ay muujinaysaa in kay dadka shidaalka ugu badan dhinaca gobolka mudug laga helay islamarkaana ay dhiman yihiin ceelasha shidaal ee kale ee ay tahay in dhankooda la baaro qaybihidhexe wara garatdaaanaa dowladda itoobiya ayaa ka dalbatay maamulka galmudug inay soo daayaan muwaadiniintooda kuwaas oo lagu xiray maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka cabudwaaq iyo gurceel laguna eedeeyey inay bilaabeen ururinta biraha si ay dib ugu celiyaan deegaanadooda sida xugu ay itibaaxayaan warqad rasmi ah oo dowladda itoobiya uga timid maamulka galmudug ayaa looga dalbaday in muwaadiniintaas xabsiyada laga soo daayo islamarkaana si deg dega ay xorriyaddooda ku helaan waxaa la sheegay in maamulka galmudug ay qaadeen dhankooda tilaabo ay ku doonayaan in lagu sii daayo dadkaas xiran dibna loogu celiyo waddankooda iyagoo horeyba qaxooti ahaan ugu yimid gudaha wadalka lana aaminsan yahay in itoobiya ay ugu tala gashay inay ku beerto gudaha deegaanada dowlad goboleedka galmudugka qaarkoodna ay yihiin amaba ay u badan yihiin basaasiin loogu tala galay in xogaha dalka ay u gudbiyaan dhinaca waddanka etoobiya si qorshayaal halis ah ay addisababa usoo maleegto dhanka kale waxaa bilowday qorshe barakicin looga sameynayo deegaanada galmudug itoobiyaanka faraha badan ee wadanka soo galay si dib ay ugu laabtaan deegaanadoodii islamarkaana xuduudka looga gudbiyo culimada deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa sidoo kale kadigey arin maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii tegay soo korartay oo ku aadan in rag soomaaliyeed ay bilaabeen inay guursadaan itoobiyaanka kasoo barakacay gudaha wadankooda waxaa <Sit> ja, culummadu ay sheegeen tan inay leedahay khatar caafimaad mid yiimeed iyo mid dhaqan intaba sidoo kalena ay keeni karto in ay etoobiya hadhow ku doodo xuquuq ay ku leedahay gudaha wadankeenna haddii caruur ay orc ugu dhashaan taas oo halis cusub muujin karta waxaa culummadu ay ka digeen in laga fogaado guurka itoobiyaanka iyo in aan lagu tarmin gudaha wadankeenna islamarkaana aan laga siinin xuquuq ay hadhow ugu doodi karaan arintan waxa imaaneysaa iyadoo punktland dhankeeda ay ka cabanayeen in itoobiyaan tirabeel ah ay kusoo qaxeen deegaanadooda oo in ka badan soddon kun la diiwaan geliyey in ay soo galeen gudaha deegaanada dowlad goboleedka puntland magaalooyinka puntland qeybo badan oo kamid a waxaa shaqadii la wareegay itoobiyaanka kuwaas oo halis xooggan ku haya shaqala-aan baahsanna u keenay dadkii deegaanka iyagu ku noolaa sidoo kale waxaa horey usoo baxay amar lagu bixinayay in looga saaro magaalada garowe itoobiyaanka inkastooo qaarkood ay diidaan kuna doodeen in ganacsiyo hanti iyo guryo ay kuleeyihiin islamarkaana deganaansho rasmi ah ay ka haystaan maamul goboleedka puntlanmaamulka jubbaland ayaa si adag wuxuu uga jawaabay adayntii ra-iisul wasaare xamse cabdi barre uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed islaam axmed madoobe taas oo ku aadaneed in uu doonayo inuu iskasii joogo hogaaminta dowlad goboleedkaas xoogna uu ku haysto dhinacyada siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha wasiirka wasaaradda warfaafinta jubbaland cabdifataax maxamed mukhtaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dastuurka jubbaland uu qabo in iyagu ay qabsan karaan doorasho isaga oo aada u dhaliilay hadalkii ra-iisul wasaare xamse cabdibarre ra-iisul wasaaruhu waa in isagu dib uu iskugu noqdaa waxaan xasuustaa xilli uu ku doodaya in jubbaland doorashada ay u madax bannaan tahay halka maanta uu ku doodayo doorashada jubbaland ma ahan mid sharci ah ayuu yidri wasiirka ayaa waxba kama jiraan wuxuu ku tilmaamay eedeymaha ra-iisul wasaaraha isagoo sheegay in dalku uu yahay federaal waxaa laga wada hadleynaa ay tahay inay noqdaan wax een loo dhan yahay doorashadu shirka golaha wada tashiga qaranka ee aan ka qayb galnay aragtida ay gadayeen xilligaas kuma aysan qanacsaneen jubbaland waana ay qaad dhacday shirkaas marka waxba kama jiraan hadalka ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayuu hadalkiisa ku yiri waxa uu sheegay in marnabo jubbaland aysan ogolaan doonin doorasho waktigeeda dhaartay halka dowladda federaalku ay doonayso in hal sano loo kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada si sanadka dambe loo qabto doorasho qofo coda dowladda soomaaliya ayaa horey waxay u cadaysay doonisteeda ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qofi coda balse uma muuqato in go-aankaas uu ka hirgalayo magaalada kismaayo sida ay qabaan dadka ka faallooda siyaasada gudaha maadaama axmed madoobe uu doonayo in shan iyo labaatanka bishan doorasho isaga mar kale loogu shubo codadka ay uga qabsoonto magaalada kismaayo jubbaland ayaa horey u cadaysay in doorashada qofi codka ay diidan tahay waxay ku dhawaaqday inay xiriirku jartay dowlada federaalk soomaaliya waxaysoo magacaabtay guddi doorasho waxaana ay bilaabeen inay gudagalaan doorashada qorshuhuuna wuxuu yahay in shan iyo labaatanka bisha nofembar axmed madoobe dib logu doorto magaalada kismaayo dhanka kale faad yaasiin xaaji daahir agaasimii hore hay-adda nabad sugidda io sirdoonka qaranka soomaaliyada nisa ayaa ka hadlay go-aanka ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ee ku wajahaan khilaafka ka dhashay doorashada jubbaland iyo qorshaha meelku-dhagaahee axmed madoobe faad yaasiin ayaa horey u sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dhex yealla jubbaland iyo dowladda federaalka uu yahay imtixaanka ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaare xamse cabdibare qoraalkiisa wuxuu ku yidhi ra-iisul re. wasaare xamse cabdibare waxa uu doortay inuu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba uuna caddeeyo in jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo axmed madoobe keligiis u furan faad yaasein xaaji daahir iyo farmaajo ayaa horay dagaal siyaasadeed waxay ugu qaadeen axmed madoobe balse waxba u ay ka qaadi waayeen waxaana hadda uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in mar kale axmed madoobe iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ay galaan looland siyaasadeed si axmed madoobe looga saaro saaxadda siyaasadda ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa waxa uu sheegay in laga hortegi doono qorshaha axmed madoobe uu doonayo in doorasho ugu qabta magaalada kismaayo waxaana uu tilmaamaynaysan jirin wax sharciyada u haysto in doorasho uu ku qabsado maadaama mudaxileedkiisu uu dhammaaday sidoo kalena dastuurka jubbaland uu dhigayo in wax laba xilli ka badan uusan madaxweyne tartami karin axmed madoobena uu toban sano iyo dheeraad iska joogo hogaaminta dowlad goboleedka jubbaland ugu dambeyntiina aqalka sanadka ee gobolka origon ayaa hogaamiye waxay u doorteen senatar keysa jaamac oo asal ahaan kasoo jeeda soomaaliya waxaana ay noqotay markii ugu horreysay ee sidaasi ay dhacdo keyse oo matalaya degmada labaatan iyo afraad ee gobolkaas ayaa waxaa doortay xisbiga dimuqraadiga ah kuwaas oo haysta aqlabiyadda aqalka sanadka oo dhan lix iyo toban kursi marka loo eego jamhuuriga oo haysta labaiyo toban senator jama ayaa guusha doorashadiisa wuxuu ku tilmaamay inay ku timid waaye aragnimada dheer ee uu leeyahay howlaha bulshada waxaan afar sano ahaa senator origon anigoo helay khibrad qiimo leh dad badanna waan la soo shaqeeyay kahor xilkan waxaan si qoto dheer ugu lug lahaa caawinta qaxootiga kasoo jeeda meelo kala duwan ayuu yidrhi gobolkan oo ah gobol ay ku nool yihiin dadyow kala duwan ayaa horumar wuxuu ka sameeyey dhinaca matalaada iyadoo hadda ay shaqeeyaan afar senater oo madow ah senator jamac ayaa sidoo kale ah shaksigai ugu horreeyey ee muslin madow ah oo loo doorto sanadka gobolkaas inuu hogaamiyo doorashadii kadhacdaydalka marykanka waxaa guulo waaweyn ka gaaray soomaalida oo ku soo baxay xelal sare waxaana ninkan uu noqonayaa mid kale oo taariikh dhigay isla markaana siyaasadiisu ay meel cad kasoo muuqatay dhanka kale madaxweynaha cusub ee maraykanka donald trump ayaa ku dhawaaqay in qorshaha uu doonayo inuu uga tarxelo wadanka soo galootiga u adeegsan doono militari isla markaana uu qaadi doono tillaabo weyn oo wadanka oo dhan ku hirgeli doontaa taas oo ciidamada militariga ah uu isticmaalayo inay raafaan dadka soo galootiga ah ee sharcila-aanta ku ah gudaha dalka mareykanka oo ay ka mid yihiin soomaali waddankaas hadda ku sugan oo wadnaha farti kuha iyo cabsina ka qaba in dib loosoo tarxiilo oo wadanka dib loogu soo celiyo arintan durbo waxaa keyladhaan kasoo saaray siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha donald trump ee ay ka mid yihiin kuwa soomaalida matalaya oo ilhaan cumar ay ugu horeyso waxaana ay sheegeen tan inay tahay mid kasoo horjeeda sharciga dalka maraykanka oo aan tallaabo milateri laga qaadi karin dadkaas waxaa jira soomaali iyo sidoo kale shucuub fara badan oo wadamada caalamka ka kala socda kuwaas oo hab tahriib ah oo sharci-darra a ku galay gudaha dalka mareykanka islamarkaana sharec la-aan hadda ku-a uu doonayo inuu beegsado donald trump oo isaguo nacay badan uqaba soo galootiga si gooni ah muslimiinta iyo soomaalidana u beegsanaya guud ahaanat kusoo gabagabeyna wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda daawad haddii ay taay marku ugu horreysay janalkaas soo booqata nagu soo biir sabskribeda ou sii shaargaree saaxiibo badan si uu u gaaro tan iyo kulanti dambe ammaano alla